wasiirka howlaha gudguryeynta iyo dhulka somaliland cabdirashiid ducaale qambi ayaa kulan laga hadlayo bilicda wadooyinka magaalada laascaanood la qaatay maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada laascaanood iyagoona la isku raacay sidii magaalada laascaanood loo moojin lahaa bilicda wadooyinkeeda waxaana halkaasi ka hadlay maayarka iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyagoona shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan howlahaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud xildhibaanada golaha deegaanka maanta waxay isu yimaadeen fadhi ay kaga arrinsanayeen xaaladda master plan-ka ama town plan-ka magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba sidii looga howlgeli lahaa waxaan dadweynaha magaalada laascaanood ama degmada laascaanood degan ugu bushaaraynaynaa in wiigaga soo socda ama wiiga soo socda la bilaabi doono hawshii town plan-ka ama master plan-ka degmada laascaanood iyadoo 10 cisho wacyigelina dadka la wacyigelin doono inta baawalka rifoor la saaro marka dadweynaha waxaan leeyahay saa dowladda hoose ula shaqeyn jirteen ula shaqeeya bidicda magaalada waxay ka mid tahay horumarka iyo isu socodka gaadiidka iyo dadkaba waa howlaan muddo dheer sugaynay waana sana hore u sheegayna madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud waa nagu hambalyeynayaa golu wuxuu maanta diyaar u yahay hawsha 50 sano soo socda laga samaynayo magaalada laascaanood baleynkeedii in goluhu uu gacan buuxda iyo si buuxda u taageersan yahay waxaa laga yaabaa ciyaalkeena awoog u nahay inay soo gaadhaan halkaa dabaqay ka dhistaan haddii lahaydmo waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada laascaanood oo aanu maanta halkan kulan ku yeelanay kulanka aanu kaga hadlinay in magaalada laascaanood master plan loo sameeyo kaas oo aanu isku raacnay muddo badanna aanu ka wada hadlinay waxaanu kaloo sheegay ganacsatada laascaanood oo inay ka qayb qaataan barnaamijka master plan-ka magaalada loogu samaynayo barnaamijkaas oo wasaaradda howlaha guud ay samaynayso injineero wasaaradda howlaha guuda oo tobaneeya marka ugu horreysa balaankii magaalada dejinayeen iyagoo raacaya master town balaankii hore ee magaalada yaalay kuwaasoo dhaqso u imanaya insha allah bidmillaahi kariim magaalada laascaanood waxaan u sameynaa hadii la yidhaahdo master plan kaasoo sida ugu khasaaraha yar ee ugu dhibta yar aanu ku salaynayno magaalada banaankeeda inta magaalada ka baxsanna aan meel laga leexinayaa jirin dayrarka waxaan leeyahay dhulka siyaasan ee wadada ku yaallana la baabiinayo waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha laascaanood inay hawshaa nagala qayb qaataan iyadoo wacyigelin loo samaynayo oo 10 cashe soo socda ay bilaabiso dowladda hoose bilaabiso barnaamij wacyigelina oo lagu faafinayo in magaalada master plan loo sameeyo ma aha macnaheedu dadka qaar sida wax loogu sheego magaalada la duminayaa magaalo aan duminaynaa ma jirto magaalo aanu baabi'inaa ma jirto dan yar guri dhisatay oo aanu gurigeedii baabi'inaynaa ma jirto magaalada waxaan u samaynaa wadooyin ilaa 10 sannadood soo socda ah iyadiyo dabadeeda oo dabadeeda u badan wixii khaladaad yari ku jiray magaalada dhexdeedana waa saxaynaa annagoo dadweynaha iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo annagoo la kaashanayna baanu samaynaynaa insha allah bismillaahi kariim mawriid cali star tv laascaanood